السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وراكسن خيارتنا داور إساء إذ الكيم با ميل كستوات جوكتان كسور نواذا مركلي يوم يتكم إذا برنامش دان إذي كوكو ترقلنا إماتا أو خميس وحان إذي كوكو هاينا قضبك لدوان وعن فلينو إنا سيوين وغا هيلي دوتان هذا تاريخ دو واسيديد يتبنك أبريل سنتك لبكن يو أفري لباتن qodobada aynu barnaamijka maanta idinku hayno waxaa ka mid ah Iran oo ku hanjabtay hadii Israa'iil ay isku daydo inay soo weerarto goobaha ay ku sameysanayso nuclearkeeda in jawaabta ay noqon doonto yana nuclearkeeda goobaha uu yaalo oo ay Iran ogtahay inay yana burburin doonto wixii arintaa ka dhasha iyo wixii dad ku baaba'ana waxay sheegtay Iran Israa'iil inay dusha u ridan doonto hadaba sheekadaas oo mid weyn oo si weyn looga hadalayo gobolka ayaanu barnaamijka idinku soo gudbin doonaa waxa soo kale aanu barnaamijka idinku haynaa saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iran ayaa maanta oo khamiis ah waxay sheegeen in aanay Iran isticmaalin sabtidii la soo dhaafay duqeymihii ay Israa'iil ku qaaday gantaalaha casriga ah ee ay ugu talagashay in ay ku weerarto marka ay dagaal gasho waxa kaliya oo aan isticmaalay waxay ahaayeen gantaalo hore oo qadiimi ah laakiin jawaabta soo socota haddii Israa'iil weerar soo qaado gantaalaheena casriga ah ayaynu jawaabta ku bixin doonaa hadaba hadalka Iran ee arintaa ku saabsan waxa xaqiijiyay nin qoraa ah oo suxufi yahuuda oo wax ku qoraa joornaalka liraado iyo ducood axranood oo tafaasiil dheer ka qoray awoodda Iran inaanay weli isticmaalin hadday isticmaashana Israa'iil lagu kala tagayo Gaza iyo warar cusub oo ka soo kordhay Netanyahu oo la leeyahay in uu markaa go'aamiyay xilliga ay weerari doonaan Rafah Israa'iil ciidankeedii ka soo baxay shalay garankii dambe xaafadda liraado Nusayraat ee Gaza ka tirsan oo la sheegay inay u wajahan yihiin dhanka Rafah oo ay weerar ku qaadi doonaan haddaba wararkaasi iyo warbixinno kale iyo wixii soo kordha dhammaantood ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa waxaanu ku bilaabaynaa sidaan horay idinkugu soo sheegay inay qorsheynayaan golaha ammaanka saacadaha soo socda inagu soo aadan inay ka fariistaan arrinta Falastiin xubin buuxda Falastiin inay ka noqoto qaramada midoobay iyo inay sii ahaan doonto sida ay hadda tahay oo aan dhammaystirnayn xubinnimadeeda haddaba sheekadii aan shalay idiin sheegay ee arrintaa ku saabsan waxaan idinku iri Mareykanka ayaa laga warsugayaa inuu ogolaado ama inuu diido iyadoo ay u muuqato dowladaha kale inay inta badan ogol yihiin haddaba Mareykanka Ingiriiska iyo Faransiiska golaha ammaanka oo 15 ka kooban maxay samayn doonaan ayaa la isweydiinayay oo macallinka weyn ugu horreeyo haddaba inta aan kulanku dhicin ayaa waxaa soo baxaya go'aankii Mareykanka in la sii ogyahayba inuu diidan yahay inay Falastiin xubin buuxda oo dowlad la mid ah oo kursigeeda ay ku fariisato qaramada midoobay ay hesho calanka weyn waa tuu noo sheegi jiray dowlad Falastiin aan rabnaa oo Israa'iil ka barbar dhalata markaasa waxaa idinku dhihi jiray waxaan wax saxa kama aha halkaas dowlad kursi dowladeed inay ku fariisato dowlad buuxda noqoto qaramada midoobay qofka hortaagan sidee ku aqbalayaa dowlad weyn oo Israa'iil daris la noqoto inay dhisanto marka hadda waxaan rumaynaa wax badan baa idin baxay haddaba Al Jazeera ayaa warbixin goor dhow sheekadan ka qortay waxa leedahay Mareykanka waxa uu ku adkaysanayaa inaysan mowqifkiisii hore waxba iska bedeli doonin arrinta ku saabsan xubin Falastiin qaramada midoobay oo buuxda inay ka noqoto haddaba warbixinta marka way sii socotay Al Jazeera waxay leedahay
ninka la yidhaahdo Robert Wood oo ah ku-xigeenka wakiilka Mareykanka ee qaramada midoobay ayaa sheegay in mowqifka Washington uu yahay mid kii hore ah oo aan waxba iska bedelin. Wuxuuna sheegay inaanu isagu hadda diyaar u ahayn inuu ka jawaabo su'aal la weydiiyo oo ahay in Mareykanka uu diidi doono vetona uu isticmaali doono haddii wadahadalka la sameeyo. Wuxuu sheegay wakhtigeeda ayaanu ka jawaabi doonaa. Laakiin wariyaashu waxay leeyihiin Mareykanku waxaynu ogaanay inuu cadaadis ku hayo dowladda Maalta la yidhaahdo oo hadda golaha ammaanka guddoomiye ka ah. 15 xubnood ee golaha ammaanka bilba waxaa madax noqdaa mid. Waxaa la soo gaaray Maalta. Maalta culays ku hayaa wuxuu leeyahay bahashan codka loo qaadayo sii fogee meelahaas jimcaha kadib iyo meelahaas gey ha caajisaanu falastiiniyiin. Marka waxaa leeyahay dhanka kale Mareykanka waxay sheegayaan mowqifkooda inuusan waxba iska bedelin awal waa diidanayeen. Shalay waadiishee waxay ku yiri Israa'iil ah bahashan diidan macallinka weyna uu samayn doonaa. Hadda iyadoon codbixintii la gaarin ayuu dagaal sii bilaabay. Maalta ayuu wuxuu leeyahay bahashan cod u qaadideeda iyo waxeeda iyo inta naga deysid meelahaas gadaal iska geyso meelaha dhowr bilood kadib waxaas waaya dhe meelahaas geeyuu leh sii fogee. Haddii aad keentana aniga mowqifkayga waxaa iskama bedelaya macnaha waan diidayaa waay ilaahay bay leeyihiin laakiin soo saas maa waa kaas. Aqoonsi waxay ka rabaan Allah subxaanahu watacaala. Marka sheekadaasu halkaasay martay. Sheekada ugu xiisaha leh marka galaynaa weli warar hoose way socdaan. Israa'iil waxay ka dhaadhicinaysaa Mareykanka inay aargudato koofiyadda naga dhacday leeyihi yuhuudda mar hadday yidhaahdaan koofiyadda xuroo madaxa u saaray kore oo saas u wareegsan waa dhacday hadday yidhaahdaan waa ceebowna waa. Marka wuxuu leeyahy koofiyadda laga dhacsanayne a koofiyadda ceshano ee nimanka nagta ka gelin meel weyn kuma dhufanayne wax yar inteen ugu dhufteen oo kalaa ku dhufanayna ee maanta dhan marka qolo walba waa aarsanaynaa annaga marada naga dhacday cimaamadii aa naga dhacday may ku jirayaan. Macallinka weyn marka weli waa diidayin. Marka waxay cadaadis ku saarayaan waxay leeyihin laba nooc oo kolow inaynu Iiraan xoogaa yar nag dhahno ama inaan Rafax iyo dadkii ay naga celinaysay masaakiinta ah ku guurno oo dhagaha ka garaano. Marka Mareykanka waayaabay waxay leeyihin war dadkan masaakiinta laidinka celcelinaya Rafax joogo qaxootiga iska dhaaf ee tan noo fasaxay leeyihin. Marka waxay ogaadeen Iiraaniyiinta nimankan Israa'iiliyiinta inaysan weli quusanin laakiin ay weli Mareykan rabaan inay ka dhaadhiciyaan sheekadan waaye. Marka Iiraan waray soo saartay waxay leedahay mas-uul Iiraani ah ayaa wuxuu u sheegay warbaahinta haddii wuxuu u sheegay in Yuhuudda ay u adeegsadeen hub qadiim ah oo awood ahaan hooseeya oo hubkii hore ah kaas ayaana difaacaadkoodii ku dhex marnuuleeya hubkii qadiimka ahaa ee hore. Laakiin hubka cusub oo hadda aan samaysanay haddaynu la soo baxno ma celin karaan mana u dhowaan karaan. Marka saas daraaddeed wakaaladda wararka ee la yidhaahdo Tasniim waxay sheegaysaa in Iiraan ay markaa leedahay hubka aan isticmaalnay waa hub hore oo 10 sano ka hore aan haysanay kaasaa ku tijaabinay leh waa tahay. Marka Iiraan marka warkaas markay sii deysay warbaahintii Israa'iila marka waxay leedahay waa sax Iiraan hubka ay noo isticmaashay hub ka casrisan oo wax badan ka horreeya haysataa nolooma isticmaalin marka yaynaan ku degdegi inta waa aar gudanaynaa dhahno af libaax yaynaan ku dhicin.
intaas aan ku kala baxnay leh. Haddaba wakaaladda wararka ee Turkiga la yiraahdo Anadolu ayaa waxay leedahay khabiir Israa'iili ah wuxuu sheegay inuu ka shakisan yahay hannaanka difaaca sawaariikhda ay isticmaalaan Israa'iiliyiinta kadib markii Iiraan wixii ay soo riday oo qadiimka ahaa ay ka baxsadeen oo ay dhaafeen. Haddaba warbixinta marka way sii socotay wuxuu leeyahay Iiraan nooma isticmaalin hubkeeda casriga ah. Haddaba wuxuu leeyahay Iiraan waxa ay isticmaashay hub qadiim ah. Jornaalka la yiraahdo Macaariif ee afka Cibriga ku soo baxa ayaa maanta oo Khamiisa wuxuu soo xiganayaa nin la yiraahdo Aurfialokof oo ah nin baaxitha ama waxbaara oo ka shaqeeya arrimaha dagaalada Israa'iil iyo argagixisada iyo wax ka qora. Marka ninkan wuxuu leeyahay sawaariikhda Israa'iil lagu soo ganay ee iska celisay 84% waaye, halka dadka loo sheegayo in dhagaha dadka lagu dejiyo la rabo 99% ayaynu ka hortagnay. Wax ka jira ma jiraanu lah meelo badan oo nagta laga gelayay oo dadka walaacooda iyo walwalkooda laga baqaayo in la sheego ayaa maaragtay la qarinaa. Marka wuxuu leeyahay 84% ayaa laga hortagay, 99% la sheegayo waa been. Midda kale wuxuu leeyahay waxa qadiim waaye waxaana la ku soo weeraray oo macnaha hubkii cuslaa ee Iiraan weli maaragtay ma soo gaarin oo Iiraan ma isticmaalin ayuu leeyahay. Waaya sheekadaas marka iyaduna waxay ka mid tahay wararkii ugu dambeeyey ee soo baxay. Haddaba marka sheeko kale oo cajiibaa jirta oo ku saabsan Iiraan waxay samaysataa nuclear. Nuclearka marka waxay tiraahdaa mid nabadgelyo waayo, hub maah, laakiin dunidu waxay og tahay oo cunaqabatayna loo saaraa oo lagula diriraa inuusan nabadgelyo ahayne hub nuclear ay samaysanayso oo samays uu u socdo uraniumkii iyo wixii iyo buuxinaysa hawshii halkaasi ka wadaa. Marka nuxnux hooshaa la maqlay oo la leeyahay Israa'iil waxaa laga celcelinaa si aysan Iiraan hub nukliyeera u helin xarunta nukliyeerka inay ku dhufato qaraxyo si ay dib ugu celiso, oo macnaha wixii lasoo qabanayay muddooyinkan oo dhan ay baabi'iso si nukliyeer aysan u helin, iyada bas ay ka kaabayso gobolka oo nukliyeer ay haysato u fiirsada. Marka nukliyeerkaas uraniumkaasi waxa kan haddii la duqeeyo suntaas iyo kiimikadaas iyo waxa ku fidaysaa gobolka waddanka, saameyn badan ee dad badan ku yeelanaysa. Marka Iiraan marka waxay tiri okay, soo weerara, haddaa soo weerartaan annaguna meesha nukliyeerkiinu yaalo iyo kuwan nukliyeerka nabadgelyada u shaqeeya waxaan Mareykanka uu idiin dhisay waa naqaanaa, annaguna kuwaasaan baabax ka dhigaynaa, dadkeenu ha leedaan, idinkuna dadkiinu ha leedaan, aan isku dhammaan meeshaas ay maaragtay hawshu noo maraysay taagiyiin. Haddaba ayda tuso telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu leeyahay ilaalada kacaanka saraakiil ka tirsan waxay sheegeen hadday soo weerarto Israa'iil goobaheenna nukliyeerka annaguna mid la mid ah ayaynu jawaabteeda siinaynaa, macnaha goobahooda nukliyeerka ayay annaguna aan maaragtay weerareynaa. Waaya sheekada marka ugu qosolka badan aa idin hayaa carabtii sooma maqlin nukliyeera halkan layska duqeynaa, halkan nukliyeer layska duqeynaa, suntii way soo baxaysaa, dhibaataa ka dhacaysaa gobolkii dhan baa isloolcaya, sooma maqlin. Waxay u dacwoodeen Israa'iil ay u dacwoodeen carabtii, dowlado waaweyn oo carab ah Israa'iil ay u dacwoodeen. Markaasi waxay leeyihiin war naga jooji, Iiraan weerari, haddaa weerartana nukliyeerkeeda iyo waxa kan iyo hanugu taabanin waan dhimanaynaa, khataraan galaynaa, amnigeenna faraha ka baxaay, walwalka haysta waa yaabasha carabti waay.
waxay u tagayaan Israa'iil way baryayaan waxay leeyihiin Israa'iil naga dhaaf sheekada qosolka badan marka waxaa qoray telefishinka la yiraahdo I-24 waa la yaabay idinkuna waa la yaabi doontaan haddaba telefishinka I-24 wuxuu leeyahay sida halkan idinkaga muuqata Israa'iil waxay niyadda u dejinaysaa dowladaha carabta jawaabta ay Iiraan siinayso waxay ku leedahay wax dhibaata oo khatara idinma keeni doonto jawaabta Iiraan aan siinayo ee istajiya cabsida iska dhaafa ceebtaas ka warraba dowladihii carabta Israa'iil inta u tagaan ee baryaya waxay leeyihiin Iiraan ha nagu taabanin nukliyarkeedii meelaheeda khatarta waxeeda ha taabanin markaasay waxay leeyahay telefishinka niyadda u dejinaysaa Israa'iil carabti waxay leedahay istajiya wax dhibaata oo idinka soo gaaraya ma jiraan duqeymaha aan ku samayn doono Iiraan kuwa xoogaa xadidan aan ku samayn doonaa ee idinku cabsida iska dhaaf bilaa calaykum ka warraba meeshaas xaal halkaasuu maraa carab haddaa wax ka sugto banaankaasaa ku dhacaysaa wallaahi meesha waa la ceebaysan yahay ceebaa taala ceeb waa la yaaban yahay waaya barnaamijkayga marka waxaan ku soo gabagabaynayaa hadda koor waxaan idiin sheegay markab Iiraan ay leedahay oo badda cas iska jooga Maraykan iyo Ingiriis iyo ayse u dhowaan karin meeshuu iska taagay wuxuu kor uga eg yahay markab ganacsi laakiin ma ahanoo markab basaas waayale markabkaas marka wuxuu yahay lama aqoonin meeshaas waa laga shakisan yahay cid u dhowaa karta mala mar Yaman xaggeedu tagaa mar halkaanuu yimaadaa war waxa kan meesha maxay ka hayaan Maraykan iyo Iiraan iska leh badda caalamiga uu iska joogaa maasha maxaa ku haysaana wax dhihi kara mala iyagaba badda iska dhoobin yihiin yaa la hadli kara hadda marka waxaa leeyahay warkii ugu dambeeyey maanta oo Khamiisa goor dhoweyd markabkii wuxuu soo gaaray dekadaha Iiraan muddo ka maqnaa sababtu maxaa waaye Iiraan waxay ka baqatay markay dagaal gasho markabkaasoo muhiim u ah in maaragtay bannaan cidlaa lagu helo oo la duqeeyo waa lasoo xareeyey marka dekadihiiyaa la keenay haddaba marka sheekeyn la yaab leh oo arrintan laga qoray ayaan idin la wadaagayaa waxaa leeyahay markabka Iiraan ay leedahay ee ku sugnaa badda cas ma laga yaabaa inuu noqdo hadafka aargoosiga Israa'iil Israa'iil aa looga baqay macnaha inay Israa'iil aargoosanayso haddaba marka warbixinta way sii socotay waxaa leeyahay markabkaas Iiraan ay leedahay oo badda cas ku sugnaa ayaa goor dhoweyd wuxuu soo gaaray dekadda la yiraahdo Bandar Abbas ee Iiraan ku taala haddaba marka markabkaas waa markab muddo ku maqnaa badda cas iyo meelahaas joogay marka maanta oo Khamiisa ayuu markabkaas yimid markabka barka magaciisa waxaa la yiraahdaa Bahshaad ayaa la yiraahdaa Bahshaad hadda koor barnaamijyadeeda inta la socotay waa la socotaa marka xuutiyiinta iyo arrimahooda ay ka hadlay jirnay markabkan inuu meesha u joogo marka markabkii way soo xareysad yaa la gaadaa asoo meel taagan inay nagta ka geliyaana laga baqaa hareerihiisa oo dhanna macalinka weyn iyo xertiya taagan waa laga soo waday marka dekadaha la keenay gudaha la soo geliyey ninkii meesha ugu imaa kara soo salaami kara ha soo salaamo waay xaal marka halkaasuu maraa wixii fakaraya aragtay aa ka qabtaa barnaamijkan qaybta komatiska iyo fariimaar noogu soo qora hana iloobinina barnaamijka inaa like garaysaan oo aa sheer garaysaan wixii cusub waan idiin soo gudbin doonaa haddii allah uu dilihi ka raali noqda barnaamijyadeennu waa barnaamijyo wata masdarkoodii iyo meeshii laga soo xigtay taas waxay keentay inay dad badan na aaminaan oo markaa nagu xirnaadaan aad baa u mahadsantiin inta nagu xiran mar walba annaguna halkan waxaan idinkaga soo gudbin doonaa warar la hubo oo xaqiiqa oo masdarka iyo meeshii laga soo xigtay wararkaas aanu halkan idiin keenayno
goordhow barnaamijkaygii labaad ayaan gudageli doonaa, idiin soo diyaarin doonaa saacada kadibna waan idiin soo dayn doonaa. intaanan barnaamijkaasi arrimihiisa gelin ha iloobinin. haddaad cusub tahay, subscribe saaro youtube-ka, facebookana follow garay, si mar walba oo barnaamijyadeena soo gelinno aad u hesho. inta aan mar kale kulmayno akhyaaray, haddii alla idmo iyo barnaamijyo kale, nabadgelyo.